asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha ku xiran bejajkeena youtube-ka caasimada iyo shabeelle ku soo dhowaada wareysi kale oo xiiso badan oo markaasi ku qatama xaaladda guud ee gobolka gedo sidai maanta alla wada socoteenba dowladda federaalk ee soomaaliya waxay soo dhiib lacag gaaraysa 200,000 oo markaasi loogu talagalay fatahaadaha gobolka gedo gaar ahaan degmada baardheere iyadoo maamulada kale ee ka jira soomaaliya sida puntland oo kale lacaga fara badan halkaa loogu deeqay bahdilka madaxweyne farmaajo iyo dowladdiisa ay ku dhaqaaqday waxaa ka hadli doonaa aqoon-yahanno ka tirsan oo gobolka gedo oo ku sugan markaasi degmada doolow ku soo dhowow faarax cabdinuur sidee u aragtaa lacagta dowladda federaalk gobolka gedo u dhiibtay oo ah lacagta markaasi aadka u yar iyo weliba ragga loo dhiibay runtii waxa weeye anu ujoodkayga haddaan ka hadlayo fikradda ay weydiisay aan kaaga jawaabo xaaladda gobolka ka jirta waa isla ognahay waxaada dowladda ay ku gargaaraysayna waa dhibaatooyinka gobolka ka dhacay dhibaatooyinkuna kulley fatahaaday ahaayeen dhibaatooyin xaalad waddanka ka dhacday ah laakiin sidii dowladda uga qayb qaadatay runtii waxaan dhihi karaa waa wax qof bini aadana oo caqligiisu ilaahay siiyey uusan ku qanci karin wax wanaagsanna ma ah dowladdu inay 200,000 ku bixiso fatahaadda baardheere ka dhacday ee gobolka gedo runtii ani fikir ahaan waxay ila muuqataa xaalad aad u foolxun oo dowladdu inaysan kaga qayb qaadan oo ay tahay magac dowladdu magac bay iska reebaysaa laakiin wax tabaarucad ah ama waddanka anugu hadda ma qabo runtii inay kaga qayb qaadatay sidii la rabay waa gartay marka maadaama bahdilka ay samaysay dowladda federaalk cabashadiina ay ku qotantay bal waxaad ka warantaa qurbajoogta laftigooda soo lacagta hadda federaalku ay bixiyeen oo kale iyo ka badan sooma awoodaan shacabkooda maadaama dowladdu ay markaas samaysay in lacag aad u yar ay gobolka u dhiibto taasi oo magaceeda sidaa sheegtaba isaga reebaysa runtii waa la dhihi karaa dadku ku gudaha jooga iyo mid dibadda joogaba dalkiisa wax uu ku tari karaa runtii laakiin waa inuu iskaashi jiro wadahadal jiro dadku ay xiriir leeyihiin laakiin runtii anugu waxaan dhihi karaa dhibaatadu meeshay ka jirtaba dadka waddanka ama gobolka dad israacsan isku mowqufa isku hadafa min ma ah sababtuna waa sababta ay dowladda soomaaliya ay uga qayb qaadatay 200,000 inay siiso dhibaatadoo dhan waxaan dhihi karaa inay ka jirto inay tahay dadka waddanka u dhashay oo kasoo joodo waayo gobolku dadkiisu wax ku noqon karaa markaan hadda maanta dad badan oo ii sheega iskaashato oo dhaqaale haysato oo ganacsato ah ay jiraan oo gobol kasoo joodo waa in ay ka warqabaan xaaladda gobolka iyo wixii imaan karo iyo waxyaabaha hadda maanta ka jiro kale oo runtii ay yihiin dad u taagan gobolkooda siduu horumarku gaari lahaa ama ku samayn lahaa ma ahan eedayntu inay ku saabsanaato xildhibaan waddanka gobolka laga soo doortay ama oday dhaqameed in la daba istaago ma ahan ama dowlad waxa weeye waa saas loo hanqaltaago runtii waxaan dhihi karaa wax walba waxay ku horumari karaan waxaa la yidhi quraanjo aruurtay mulac waa jiida aragti ahaanteyda waxaan oran karaa dadku hadday iskaashadaan oo ay og yihiin gobolkooda inay cudno u maqneen ceelno u qudneyn oo ayaga wax maanta u dhaama aysan jirin wax inay ka bedeli karaan markaa eegtid gobollada kale sida puntland somalilan hirshabeelle jubbaland iyo weliba jubbaland kastoo gedo ay ka tirsan tahay hormar ahaan markii aad fiirisid maxaa kuu muuqanaya gobolka gedo markaad soomaaliya inteeda kala fiirisid runtii waxataa hadda laysla soo xataa laisgarab dhigi karo ma ahan baan dhihi karaa waxaan dhihi karaa waa tuulo iyo caasimad bay kala yihiin runtii markii hadda gobolka gedo iyo puntland laga hadlo waayo waan garanaynaa waxa hadda maanta ka jiro iyo xaaladda ka jirto iyo siduu waddanku yahay iyo sida dadkiisu yahay dee puntlandna waddan waa gobol shaqaynayo ama dal shaqaynayo oo waxa weeye madaxweynihiisii iyo constitutionkiisii iyo ii sheeg maamulkiisii iyo wixiisi wato dhaqaale yaallo laakiin gedo runtii waxba ma yaallaan xoolaha xitaa ku dhammaan raba iska daa bini aadanke marka waxaan dhihi karaa gobolku waa fiican yahay khayraadna waa leeyahay laakiin waxa weeyo dadki haddii ama maali lahaa ama waxa weeyo wax ka soo saari lahaa ama horumar gaarsiin lahaa baa dad iska ama ii sheega aan diyaar u ahayn ama dad wax bartay oo waxa weeye maskaxdile aan ahayn mise waa dad anugu kulley dadka waxaan ku tilmaamay hadda kulley garan mahayo way garan karaan ama way ku cilmi qaadan karaan gobollada horumaray buu ka mid yahay puntlandna hadda maanta waxaan dhihi karaa dowlad maanta caawisay oo horumariso laleeyahay dhaqaalaysiisa ma jirto kulley dadka degan baa isku tashaday maanta waxay ka jirana ilaahay ka soo koo kulley iyaga waxa weye u taagnaa gobolkooda inuu horumaro haddii reegado waxa weeye caanadaati dabadoodaa la qabtaa waan dhihi karaayo hadda waxa weeye weli gobolka hadda dabaqabasho waa ley markaan gada fiirino ma dhinaca dowladda dhaliisha ma dhinaca jubbaland-ba ma aqoon-yahanada ma dadka maamulka loo dhiibaa maxay gada sidaan la tahay markaa egtay gado waxa weeyo laba mas'alaba waa la dhihi karaa dowladdu horta dhaliil waa yeelan kartaa waxa weeyo dowladdu horta gargaarka gobollada dalka oo dhan
la siiyo dawladdu waan dhihi karnaa gobolka gala kamid ma dawladdu waxa weeyo dhaqdhaqaaq haduu yimaado ama dhibaato imaado gobolada kale way u taagan tahay laakiin gobolka gabdo oo ma xisaabsano dabcan waana gobol de waxa weeyo magaciisu weyn yahay aadna u weyn baaxadna leh kulli maanta waxa weeyo lana aqoonsan yahay oo inuu jiro og cid kasta og tahay dhaliishu waa jirtaa mid dadka gobolka ka soo joodo ama laga soo doortay ah ama dowlad abo laakiin waxaan dhihi karaa haddii horta dowladdu waxa weeye constitution iyo system bay leedahay wax looga haddii aanka gobol lagu horumarinayo nidaam baa jiro loo maro laakiin dadku waxa weeye nidaamkii dadkii raadin lahaa ama gobolka xaqiisa raadin lahaa iyo xuquuqdiisa waa gobolku inuu helaa xildhibaano daacad ah oo shaqaynayo oo markii lasoo doorto waxa weeye xilkooda u taagan gobolku inuu hormaro oday dhaqameed sidoo kale duuban marka haddii waxaan dhihi karaa dabcan dhaliiluhu waa jiraan waana badan yihiin. Wuu mahadsan yahay Faarax Cabdinuur. Dhinaca kaleeto waxaa ila jooga aqoonyahan Cabdirashiid Maxamed. Cabdirashiid Maxamed, kusoo dhawow, see aragtaa wixii maanta gobolka gada ka dhacay ee deeqda dowladda federaalka dhankeeda laga soo diray? Aad baa mahadsan tahay wariye. Runtii aniga waxaan dhihi karaa maanta wixii gobolka gada ka dhacay wax laga xumaado, sharaf dhac bay ku ahayd. Waxay ahayd wax maaragtay laga niyijabo, waxayna ahayd wax maaragtay la dhihi karo wadaniyadii dadka ayaa lagu burburinayay. Wixii maanta ka dhacay waxaa la dhihi karaa waxayna tusay dowladda federaalka meesha uu gobolka gada ka joogo iyayna tustay. Runtii waana la arki doonaa. Marka wixii maanta soo dhiibta waxay ahayd wax maaragtay ee tijaabo ah, waxay ahayd maaragtay wax aanan kulley filanaynin. Runtiina waxaan aaminsanahay xataa haday bay leedahay xataa inaysan dadka si loogu talagalaata aysan u gaari doonin oo maaragtay dadka qaar ayba isku digaali doonaan. Marka wax laga xumaada ayay ahayd maanta wixii ay dowladda geysay gobolka gedo. Waa tahay Cabdirashiid, dhinaca kaleeto bal waxaad nooga warantaa markii laga soo tago deeqdan dowladda federaalka ee halkaasi geysay, maxaa aqoonyahanadii iyo maamulka iyo xildhibaanadii gobolka gedo markaas uga dhidhiyi waayeen xaaladda ka jirta gobolka gedo ee fatahaadda ku saabsan? Waa laga hadlay goolkan gada, saad ogtahay waa goolka labaad ee Soomaaliya ugu weyn. Waxaad ogtahay mar inay maarata ama xaaliya tahaad ay ku dagaalami jireen, markii dambena waxaa iska qabsanayan wooloodiya iska qabsaday. Ilaa haddana dadkii wooloodiyadii isbaarooyinkana way yeelaan. Marka ilaa haddana muusan helin dad maarata aqoonyahano oo ka shaqeeya horumarkiisa iyo dib ushiisiinta iyo khayraadkiisa in lasoo saaro. Waxaad ogtahay gobolka gada inuu yahay gobolka gobol aad weyn oo maarata oo qani ah oo la dhihi karo hataa haddii si fiican loo isticmaalo in maarata Soomaaliya oo dhan uu deeqi karo. Laakiin muusan helin xaqiisi, muusan helin nasiibkiisi, muusan helin. Waxay u noqotay meel garoon oo isku digaalo oo marna hebel uu ka taliyo oo la ceyriyo, marna hebel kale uu yimaado oo asagana uu yiraahdo hebel intuu sameeyaan sameynaya. Marka aad bay u dhib badan tahay gobolkan gado. Dhibkiisana uu iska fara badan yahay. Dadkii ehelka u ahaa oo maaragtay horumarin lahaan waa laga dhaariyay oo qaarkood ma imaan karaan baa la yiri, qaarkoodna qoriga ayaa madaxa looga hayaa. Marka goolku waa gobol xalkiisa Ilaahay og yahay. Waa gartay dhinaca horumarka markaan ka hadalno kale, ma jiraan wadooyin arrimaha bulshada sida caafimaadka oo kale waxbarashada gobolka markaad eegtay gobolada kale ee dalka ma kala simaya? Ma kalama sinno. Caafimaadka marka la fiiriyo istaalada qaarkood hataa waxaa arkaysaa inaysan hataa kaniiniyaal ama laga heli karin. Dhanka amniga isagoo iska eber oo maalin walba waxaa arkaysaa meel 20 kilometer isku jirto oo hataa liig la leeyahay lama lugeyn karo ilaa ciidan la qaato. Dhanka waxbarashada markaa fiiriso waxaad arkaysaa meelaha qaarkood meel aanan secondary lahayn baa waxaa lu leeyahay, waxay leedahay jaamacad oo jaamacadii primary baa isku ag yaala, lu leeyahay secondaryna malahan. Meelaha qaarkood wadamada dariska ayay dhalinyarta waxbarashada usoo aadaan. Runtii waa gobol meel walbo wadooyinka iskada markaad fiiriso wadadan u dhexeyso Balaxaawo iyo Doob oo kale waa wada aada u burbursan. Waa wada hataa markaad fiiriso waa jayna maahan, laamina maahan, wax xitaana maahan. Waa meel aad weyn tahay, hataa khayraad fara badan baa ku jira oo markaad socoto waxaad arkaysaa maaragtay shamiitooyinka oo meelaha iska yaalo oo wax qodan uusan jirin oo dadka qaarkood iska cabsanayaan. Waxaad arkaysaa dahabkii oo meelaha iska yaalo oo buuraha iskaga jiro. Dadkii amni hadday heli lahaayeen iyo in wax loo iftiimiyo runtii waxay noqon lahayn dad maaragtay ayaga shaqeysto oo wax soo saarto, laakiin waxay noqotay warlord kusug. Marka dhibkaas iskaysto waa gartay. Waad ka hadashay bahdilka dowladda federaalka ee lacagta 200,000 markii loo eego gobollada kale ee dalka. Lacagtiina walaac baad ka muujinaysay in dadkan waxba loogu qaban karin. Lacagta ma isleedahay
wax aan kii weygoonaysa haddii dadka loo qaybiyo oo waxtar ayay u leedahay. Lacagta aad bay u yartahay. Markaan isbarbar dhigo Qardho iyo Baardheero, waa laba magaalo oo Soomaaliya degto. Runtii waa meel Qardho markaad fiirso waa meel maamul hoos imaado, maamul 18 sano jir ilaa 20 jir hoos imaado, maamul lacag leh hoos imaado. Laakiin Baardheero maamulka Jubbaland oo isaga tacabaan iska ah yay hoos imaada. Waxaa xataa ilaa hadda xataa la yaab noqotay xataa madaxweynihii dhan oo dhahay aniga maamulka ka taliyo ilaa hadda inuusan ka hadlin dhibka ka jiro, uu xataa inuusan ogeyn wax kale iska bedaa. Marka waxay ahayd dowladdu inay maartay ay hadiiba lacag ay bixinayso ay 1 milyan ay siiso Baardheero, 200 ay siiso Qardho. Maxaa yeelay Qardho Puntland bay hoos imaada, Puntland 20 jir waayo, dhaqaale fara badan bay haystaa, dekadey leedahay, laakiin gobolka gado duma fara badan, carabi iyo wax badan bay ku xiran yihiin. Laakiin Baardheero cidna uma maqno, ceel uma maqno. Waa gartay marka dhaqdhaqaaqa guud ee gobolka gado ganacsiga markii loo eego gobollada kale ma ka liidataa? Aad bay uga liidataa. Marka laga soo tago magaalooyin yar oo xuduud ka saaran sida Balxawo iyo magaalooyin kale oo ayaa xuduud ka saaran xuduud kale leh wadamada kale, inta kale way iska dinsan yihiin. Wax ka jira malahan, elabora fiican malahan, iskuulle iyo biyo xataa biyo nadiif ata dadka ma haystaan. Maaratay istaala xataa markii xanuunsadaan oo caloosha laga qabto biyaha wasaqa cabaan, caloosha laga qabto istaalkii aad lahayn xataa ma haystaan. Marka dibdhac fara badan baa jira gobolka, runtii wuxuu u baahan yahay isbedel buu u baahan yahay. Aqoonyahaniintii iyo dadkii inay isku tagaan, walow aan aaminsanahay in maaratay weli isbaraas ayadoona meesha laga qaadin aan horumar la gaari karin. Rajo inta leeg baa ka qabtaa in gobolka gado ay la tartanto gobollada kale ee dalka Soomaaliya? Rajada fog ama dhow idin muuqata maxay tahay? Rajo way jirtaa, haddii kulli rajadu way jirtaa, mar walba way taagan tahay. Laakiin haddan saacadan hadda rajo ima muuqato, sababtoo ah dad baa isbaaro dhigtay oo maaragtay marna hebel baa soo galay marna hebel baa saane. Marka kulli ani wax minallahi ka iman doona maqan, laakiin hadda ifafaale ima muuqato oo maaratay dad baa isku hardinayo. Maalin walba waxaad maqlaysaa Balaxawi Mandheera waxbaa ka dhacay, hebel baa Banyuli ka yimid, hebel baa saane. Intay taas jirtana kulli xasilooni dadka ma helayaan amni. Marka waxaan aaminsanahay in maaratay rajada ay aada u yar tahay. Kulli in ilaahay wuxuu leeyahay rajadiyana laga quusan, ilaahay raxmadiisa yana laga quusan. Marka ilaahay baan iska baryaynaa kulli. Laakiin hadda wax haddaan dhihi karo waxaasi waxaas muuqda ma jirto. Markaad fiiriso degmooyinka hata qaarkood waxaad arkaysaa degmo 16 sano amni ka jiray, laakiin hataa istaal iska daayay meel yaro hataa dadka biyo ka cabaan macna aysan heli karin. Marka dhibku iska fara badan. Maamulka hadda dowladda federaalka usoo dirtay gado ma taageersan tahay oo mis leedahay gobolka dhibaatooyinka ka jira uu ka samata bixin karaa, mise maamulka waa dhalisan tahay? Runtii aniga cidaan mucaaradsanahay ma jirto, cidaan taageersanayn ma jirto. Laakiin de qof walba qadarka horumarka uu ka qayb qaato baa lagu ammaani karaa ama maaratay lagu dhalili karaa. Hadda sida ii muuqato dowladda runtii dadkii ehelka u ahaa mansabka u lahaa maysan soo dirin niman. Waxay soo dirtay Woloodiye oo maaratay xamar joogay oo maaratay xamar ayada ay ku biilaysay. Markay meeshii maadeen danin qori yaqaana si loo rido horumar iyo development ma keeni karo. Wuxuu noqonay hebel hebel ku bedel iyo hebel hebel sandus hebel haka baxay hebel ha yimaado, waxaasna horumar ma iman karo. Waxaa loo baahan yahay in dadka aqoonyahanka loo yeero, lala fariisto, maskaxda la shiilo, istaraatiji la samaysto, balaan la samaysto. Xoolo dadku ku jiraan iyo wadanku wuu yaala. Marka hadii la helo istaraatiji fiican runtii waa lala tartami karaa. Laakiin hadii had iman muuqato niman wolod ba gobolka ka taliya. Waa tahay fariintaada ugu dambeysa ee gado markaas ku saabsan maxay tahay? Waxaan leeyahay gado waxay u baahan tahay isbedel. Marka isbedelkana kulli wuxuu u baahan yahay inuu dhiig badan daato. Federaalka ka rabtaa mise Jubbaland isbedelka? Isbedelka aniga dhan walbaan ka rabnaa. Federaalkan waa ka rabnaa, Jubbaland waa ka rabnaa, dadka deegaankana waa laga rabaa. Laakiin dadka deegaanka waxay u baahan yihiin in la jiheeyo, u baahan yihiin haddii dadka la jiheeyo isbedelku wuu imaanaya. Laakiin waxa hadda gaday u baahan tahay amni iyo xasilooni u baahan tahay. Marka waxaan leeyahay aa la isku yimaado kulley isbedelku wuxuu baahan yahay dhiig fara badan inuu daato, qarash fara badan inuu baxo. Wax walba waxaanan loo sacrifice garin ama maaratay aanan dhib loo marin lama helo. Marka insha allahu tacaala dadaalkan hadda wuu socdaa. Marka kamana quusan doona si nabad insha allah inuu isbedelka nimankan isbaarooyinka goolku dhigto ilaahay si nabada nooga qaadaan, ilaahay ka baryana. Anagana insha allah waan iska qaadana hadduu ilaahay yiraahdo. Wax walba ha ahaato, goolkan wuxuu u baahan yahay dad wax bartay aqoonyahaniin. Ugu dambeyn waxaan siinayaa Faarax Cabdinuur. Faarax, maxaa kusoo gabagabeyn lahayd? Waxaan kusoo gabagabeyn lahaa, waxaan dhihi karaa dowladda Soomaaliya way ku fashilantay inay u gargaarto shacabka gobolka gado, waxayna u muujisay yasmo iyo liitimo shacabka gobolka gado. Runtii waxaan dhihi karaa, markasta oo musiibo, fatahaad ama abaaro dalka ka dhacaan,
ولو جرجرة مركز لجرة يبقى جبل كجرو تصال فتهذه كدعي إن بلدوين دولدو لغالة بدن بيب حزي كي قردو سيدو كله لكن بار دي رويها كرتي إرجدو وحانده كراه نقضة ضد اسكود دوبان أو موقف له مركز الحساب تما كوا بارلمان كإذن كم متله كدب وزيرة إلا مدحوينه هنتي سي لا إذن قدريو aad baan mahadsanyihiin faarax iyo waliba abdirashid oo wareysigan caawa martin noogu ahaa inta xaaladda gobolka gedo wax iska bedelaysa waxyaabaha ugu dambeeyay halkan aad kala socon doontaan waad mahadsantihiin dhamaantiin wada salaamayna wa salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh